السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولها شرفت احترانك يونا قبضا وين سلامي نهر برها لها ينكا هذه كسور دواد كنال كينا عافيماتك دكتورك عافيماتك قويسك خبرادا يا علمي بارياشا كف حيال دير إني سميان أسسمنتي إفالويشن ناترال أنت كواليتي أوف بيوت إني سيد دباعية يقاب كتية يقرحضو عي ليه ده هاي قيميان ويو قيميان سحال دير خبرادا هرين تاسن كفو قاتين مركا يقفك ابن آدن كاي قيميان أيان ay doonayaan inay sheegal la yiraahdo quruxda ay sal gooyaan saddex afar meelood ayay ka eegan qofka qodobka kooban waa expressionka ama waxa aynu naqaano face-ka iyo wajiga ayay ka eegan posture-ka iyo qaabka qofka ibn aadanka ilaahay u dhisay ee u dhidbay ee u taagan sida qofka uu yahayna way eegan waxa kale oo ay eegan The way he talk qaabka qofkaasi uu hadlayo marka uu hadlayo qaabka uu hadlayana way soo qaataan ama way eegan waxa kale oo ay eegan the way he walk qaabka qofkaasi uu lugaynayo ama uu soconayo haddaynu dhinac kale ka eegno muqaalkiisa way eegan wajigiisana way eegan qaabka uu hadlayana way eegan qaabka uu soconayana way eegan intaasii waa inta basic assessment-iga ay ku sameeyaan ee base-ka u ah ayaa la yiraahdaa ama ay soo qaataan sababaha aynu u soo qaadanayna inaka ama arrintan naga quseeya waxa weeyaan muuqaalkeenan ayaa waxa uu ku salaysan yahay qayb ka mid ah qurxinta jirka ibn aadanka gaar ahaan qaybta aynu inaku bulsho ahaan u naqaano faayaha ama qofka laga daalacdo ama muraayada qofka laga dheehdo waxaad aragtaan haween badan iyo rag badan oo dhowaanahan aada ugu howlan inay wejigooda ay qurxiyaan ama timahooda ay qurxiyaan ama gaar ahaan inta kale waxay ka barafeer gareeyaan sida gamcaha iyo lugaha iyo jidhka inta kale waxay aada uga doorbidaan wejiga gaar ahaan haweenka ayaa waxa ay yihiin kuwa runtii dadaal dheer u gala inay wejigooda ay aada u qurxiyaan arrintaas waxyaabaha ka dambeeya marka la eego waxa kowka meelaha ugu waaweyn ee quruxda laga qiimeeyo ayuu ka mid yahay wejiga haddaba qofka marka koowaad ee ilaahay uu dhammaystiro haddii aad ku dhalatay caafimaad qab awooddaada iyo lixdaada lixaadna ay dhammaystiran yihiin markaas ayuu ilaahay kaamilka uu kaa dhigay ayuu qurux ku dhammaystiray taa inaad qalbiga ku hayso ayaa qurux badan qofku inuu qaabka ilaahay u abuuray oo cuqdad ka qaadana wax qurux badan maaha sidaad u samaysan tahay indhahaagu sida ay u samaysan yihiin sankaagu sida uu samaysan yahay afkaagu sida uu samaysan yahay ilkahaagu sida ay u samaysan yihiin arrintaasi haddii aad ka qaato xanuun bay isku bedelaysaa tusaale haddaynu soo qaadanno dadka inta badan ilkaha ay ka dhacaan ama ilkuhu ay wax ka noqdaan mararka qaar iyada oo la faraxsan yahay ama la sheekaysanayo ama golofadhi la leeyahay ama xaflad iyo maalin muunsood oo farxadadku ay dareemayaan ayaad waxaa arkaysaa qofkaoo afka gacanta saaraya arrintaasi wax haboon maaha waxa kugu yimaada ama qaabka aada u samaysan tahay inaad ku faanto ayaa qurux badan haddaba arrintaynu maanta muuqaalkan insha allah aynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan bal qurxinta wejiga oo qaabka dabeeciga ee aadka u wanaagsan ee loo qurxiyo ayaanu kusoo qaadanaynaa muuqaalkan maadaama oo wejigii lasoo geliyay inuu yahay qaybaha ugu sarsareeya ee qofka ibni aadanka marka quruxda guud la qiimeynayo quruxdu way noocyo badan tahay intan aynu ka hadalnay waa inta guud ama waa appearance-ga qofka waxyaabaha ka muuqda ee indhuhu ay qabanayaan laakiin quruxda ugu weyn ee qofka ibni aadanka laga helaa waa dhinaca qalbiga iyo qaabka qofku markaa ibni aadanka uu triisgareeyo ama uu la dhaqmo habdhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda fiican ee uu leeyahay taasaa quruxa sida uu dadka ula socda ayaa quruxa sida uu dadka ula sheekaysta ayaa quruxa sida uu dadka u caawiya ayaa quruxa sida qalbigiisu u wacan yahay aanu cuqdad iyo xumaani ugu jirin ayaa quruxa taas weeyaan quruxda runtii factiska ahi laakiin badan ay qoladan khabaradaahi ay qiimeynayaan
wajiga ay hirlaynka ka dhigeen inuu yahay wajigu meelaha ugu quruxda badan ayaa ama qofka ibni aadanka wajiga aadka looga qiimeyn karo aynu markaa u nimaadno wajigii qaab dabeeciya oo markaa inoo hagaajinaya ama ka qayb qaadanaya quruxdiisi. Waxaynu inta badan ka hadalnaa waxyaabaha heerbalka, innaka kanaalkeenan waxyaabaha runtii ka xidhan waxa ka uka inaynu waxyaaba kimikal aynu soo bandhigno ama waxyaaba markaa dawooyin qaaliyah oo qofku aanu heli karin aynu halkan u soo saarno ama xataa dhir heerbala oo helitaankoodu ay qofka laga yaabo inay ka fogaadaan ama ay ku adkaadaan inaynu u sheegno. Haddaba muuqaaladani waxay ka mid yihiin ama kuwan aynu insha allah ka hadlaynaa waxa weeyaan qodobka koowaad. Haddaynu soo qaadanno waxaynu isku daraynaa oo aynu kow ka dhiganaynaa markasta banaanuhu haddii wejigaaga aada wax ka bedelayso ama muusku waa shayga qura ee ku caawin kara dhinaca wejiga, waa ka keliya xataa adigoo wax kale aan ku darin ay wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa iyo nashaadkiisa uu ka qayb qaadanaya. Muuska inaynu aad qalbiga ugu ogaano ayaa qurux badan. Haddaba muuskaasi saddex qaybood baa ku bannaan inaad ku samayso. Jirkaaga inaad siiso aad cunto waxbuu ka bedelayaa muuqaalkaaga. Inaad inta isaga qaybta dhexe ee la isticmaalo aad cunto oo markaas qaybta aad isticmaashana oo sidiisa aad u isticmaasho waxbuu ka bedelaya. Diirkiisa inaad qaadato aad wejigaaga marsatana waxbay ka bedelaya. Diirka iyo inta dhexeba inaad isku shiito oo wejiguna aad marisana waxbay ka bedelayaan. Intaaba weyadaasaa looga faa'iidaystaa banaanaha, waana ka ugu badan ee maadada melanintu ay ku jirto ee xagga bigmentiga iyo human colorka ibni aadanka ka qayb qaadata inay markaa ay dhalaaliso ama ay iftiimiso ama ay u samayso midab. Qodobka banaanuhu halkaasu inoo oolayaa waxaynu markaa soo qaadanaynaa inaynu helno yogurta ama caanaha la fadhiisiyey. Haddii caanaha la fadhiisiyey aanad helaynin, labeenta caanaha caadiga ah ee xoolaha ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna waad isku samaynaysaa oo waxaad ka samaysanaysaa inaad griim ka samaysato. In yaroo isku diirkii iyo muuskii oo isku xidhan ayaad soo goosanaysaa. Caanaha yogurtana waad ku daraysaa. Labadaas ayaad waxaad ku rukubaysaa ama aad ku ridaysaa meel ama koomba yar ama koob yar ayaad ku garaacaysaa ilaa inta markaa ay isku milmayaan. Waxaad soo qaadanaysaa qayb yar oo markaa qaadada haafkeeda waa fokaadhaha. In yar oo muuskii oo isku xidhan oo diirkiisii iyo qaybtii la cuni jirayba ay isku xidhantay baad meel ku tuntay. Caanihii yogurta ahayd baad haaf malgacada aad ku dartay, haafa fagaadha ah oo qaybta iyadana la isticmaalo ayaad ku daraysaa. Intaaba waa isku tumaysaa. Intaa marka aad isku tunto, fadlan haddaynu experimentiska ama qaabka aad compositionka u samaynayso aynu iskugu soo celinno waxa ka uka, muuska ayaad soo goosanaysaa wax yar oo markaa aad ku qiyaasi karto laba malgacadood ama laba qaado ayaad soo qaadanaysaa. Inta aad ka soo goosanaysa muusku waa inuu ahaadaa diirkiisii waa inuu lahaadaa, sidoo kale qaybtii dhexena waa inay ku jirtaa. Waxaad markaa soo qaadanaysaa inaad caanaha yogurta la yidhaahdo malgacadda oo saddex meelood loo qaybiyey aad qayb ka isticmaasho, ama markaa haddii uu muuska aad yaro badisay aad haaf ka isticmaasho qaadada ama malgacadda inaad haaf ka isticmaasho. Qodobka kale ee iyaduna dabcan aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan afogaadhaha inaad qaadada ama malgacadda inaad haaf ka isticmaasho aad ka soo goosato. Intaasaa isku garaacaysaa oo isku tumaysaa. Intaa markaad isku tunto ama isku shiito ama isku ridiqdo ee runtii ay isgaadhaan ayaad waxaad soo qaadanaysaa liindhanaan. Kadibna liindhanaanta waad kala jeexaysaa. Marka aad kala jeexdo jeex ka mida liindhanaantii ayaad ku tuujinaysaa, oo waxaad ku tuujinaysaa intii aad isku shiiday ee muuskii iyo diirkii soo wada socday, qaadadii haafkii qaadada ahaa ama haafkii malgacadda ahaa ee afagaadhaha ahaa iyo labeentii ama qaadadii sidoo kale yogurta ahaa, waa caanaha fadhiya ee markaa dufanka leh ee markaas aan laga saarin dufanka. Intaa markaa isku tunto jeex liindhanaanaad soo qaadanaysaa ama liinta liindhanaanta leh ayaad kala jeexaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad iyadana aad ku tuujiso. Intaas ayaad waxaad marinaysaa wejigaaga. Wejigaaga iyo gacantaada ayaad marsanaysaa, sida greenka ee loo marsado, greenka caadiga loo marsado ayaad u marsanaysaa. Habeenkii laba saacadood ka hor baad sii marsanaysaa. Marka sii seexanaysa wejigaaga waad ka maydhaysaa, biyo diiran inaad ku maydha ayaa qurux badan.
هدي مركز المالين تي على مرصتنا وامي يضنا كوبانان وكوفايدي دوتو كدي بنا أسبوعيو أيار يجي سيسبدل كتير كعكو داعي وكون قروح بنانا يا وانا اسمود بكون غنا يا وانا كون نفقيسنا يا وحيابه مركع كرتي مذاها أما هارها ها أما كتير كعج مركع مدمود وقوها أما مركع مقال كعج قروحي سوحيلي أنا وكبحيا ولا شيء دبيعيو كتير كباي نفقديسي أي نورش كرينا يا وهي كقريب قاضنا يعني نفقيا أنت هتلاقي نسكو جانو أو أي نصامينو اسبدل قروح بدن وهنتي عن وحنا كويالين أي نهار الدورنا مقالك طبعا أنت عصير نصور رينا لسي وداقة وأوسي شير قريب بشرة نتعان هاي كان الكنين قريب كان نقضان ومركز تاعي دقيستان تلوين كان فكر كودنا أي نوصو بيريان سؤال هو دنا إن شاء الله ينوصو بندقا سي مركا أي نوصو صمينو مقالو تتكو حيابها ينسو ويدين يان انتاس أي نكسو كوبينا طبعا لنا على فيسبوك ونقصوا على سنكرتا ونوكا ولنا إن شاء الله ونوكا قصوا جوابي دونا وحسوا على أن قصوا ويدي سيفي أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.